السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا عبد الرزاق أحمد هلك أنك داوانيسان عبد الرزاق أحمد أوفيشيال kusoo dhawaada mawduucayna maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa waxaan kaga hadli doonaa 18 qodob oo muhiim ay tahay in aynu nafteena u sheegno. qodobka koowaad waxa uu noqonayaa in sheeg naftaada in ujeedada cad lagu abuuray oo adduunkan lagu keenay oo in Allah subhanahu wa ta'ala had iyo jeer kula jiro. u sheeg naftaada in aad tahay qof muhiim ah oo koonkani muhiim u ah oo aad leedahay karti. u sheeg wax kasta in ay hagaagayaan. u sheeg in culays kasta uu fudayd ka dambeeyo. Allah subhanahu wa ta'ala wuxuu quraankiisa ku leeyahay inna ma'al usri yusra. culays kasta fudayd ayaa ka dambeeya. ogow habeen walba mugdiyana maalin cad ayaa ka dambaysa. u sheeg naftaada in aad u qalanto waxyaabo waaweyn oo aad gaari karto meel sare. u sheeg naftaada in wax kasta ay adduunka ay yihiin ku meel gaar oo aysan waaraynin. ogow dib walba ku heestaahay waari maayo sababtoo ah adduunka waa maalmo yar oo kooban oo waad ka bixi. u sheeg naftaada in aad tahay qof degan oo dulqaad leh oo aad noqon karto qofka aad rabto. ogow qofka aad tahay iyo qofka aad rabto farqiga u dhaxeeya waxa weeye waxa aad samayso oo dadaal ah. u sheeg in wanaag badani ku dambeeyo oo aad wax badan qaban kartid hal abuurna leedahay. u sheeg naftaada in aad tahay qof qurux badan lehna sharaf oo aad tahay qof firfircoon oo howlkar ah. u sheeg naftaada in aad tahay qof go'aan adag oo aad samayn kartid isbedel dhab ah. u sheeg naftaada in waqtigu hadda yahay marnaba ha u dib dhiganin wax aad qaban kartid hadda berito. maama arbeed ayaa waxay leedahay la tataqar amal al-yawmi ila al-qad. ha u dib dhiganin amal aad maanta qaban kartid beri. waxaa laga yaabaa naftaada in ay ku sheegto go'aanka iyo isbedelka aad qaadan doontid inaysan ku habboonin waqtigan balse ha ka ogolaanin in ka karti badnaanin cabsida oo aysan ku dhaafinin waxyaalo badan oo aad qabsan rabtay. ogow qof kasta wuu isla hadlaa maskaxda bini aadamka marnaba faaruq ma noqoto. mar kasta ka dhex guuxaya oo maskaxdaada waxba ka dhex socdo. xusuusnow hadallada aad iskula hadlayso wixii aad u sheegtaa naftaada maalin kasta waxay ku noqon karaan in ay hoos ku dhigaan ama ay kor ku qaadaan. adigu ha isniyad jabinin. adigu hoos ha isku dhigin. adigu naftaada ha ku ridin rajo la'aan. adigu ha isdhiibin. waxa hubaal ah waxaynu aaminaa nafteena waxaynu u sheegno. u fakar si positive ah. wax kasta ay ka eeg dhanka wanaagsan. u sheeg naftaada wax wanaagsan. u sheeg naftaada khayr. kuna xirnaaw Allah subhanahu wa ta'ala si aad u gaartid rajooyinkaaga iyo riyooyinkooda. waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. fadlan haddii videogan ku cajab geliyo share garee, like na saar, channelkana subscribe saar. aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. wabillahi tawfiiq. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'ala wabarakaatuh.